الرحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسقي حياتي قرآن. وسهلا ومرحبا أخي الكريم. نسؤال هذا سلامت إسلامك ملوسو كوبي كرا ASC والسلام عليكم لولجيدة WR ورحمة الله لولجيدة WB وبركاته لولجيدة سيدا ملوسو كوبي كرا جوابت وحاوية مي لغو مسو كوبي كرا ما نفعنا إلا سمية سيداس محاو الدليلة دور الرموت باو الدليلة كو وحاسوغا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما نبيغا إنو كوريي إنه النبي جل صلى الله عليه وسلم لا تسلموا تسليم اليهود والنصارى يهود يا النصارى سلامتودي وكلا هايس سلامينا قابك إسو سلاميين وكلا هايس سلامينا فإن تسليمهم يهو سلامتودي بالأكف القعنت أيوها الأكف كفك حالي هذا إنتا باب عادة أما جلق لي إذا ساعد هلقا لو حيدة بحي حق فراها كحيق ودنبا حلسكير هذا أكف قعنتو بهذا الوجه هذا قعنت هايس سلامينا iyo war ruusi madax madax gundin iyo wax la mid ah isku salaamina iyo wal ishaarati tilmaan isku salaamina tilmaanta iyada ishaarada marku waxa la leeyahay waxaanta noqoto ishaaraha noqoto farah ama ishaara arabah ama ishaara ish indhaha kala xlugu ishaarayo ama ishaara qoraal ah noqoto ishaara shay la taagay sida doonta u taqaan ishaara waayray adi at ugudawe nooc walba ishaara soo galay kitaabadaas aan ka mid ah ASCWRWB da hadithka tuu hadith sahiha sheikh al-albani na fi silsila sahiha kunta daabu qalsiyatni sadah ku soo saare idan hadithka isaga nahyiga uu ku yimid la tusallimu fi sawa nahy nahyuna mahu faa'idiyah imma tahrim imma karah macnaa waxa weeye waxa ugu yar u faa'ideenaya waa inuu shaygu makruuh yahay لكن ولبا مكروه وحسر او قاضى يا سيد بها الحديث كو يهود يا النصارى شبه يد الاسكو شبه اسكريب يد الاسكريب يا كراهو كليماه اذا ارنكم دليل يحي او توصى يا حديث سواء حديث صحيح هنا يسمى نارين سلامته ان لو سو كوبا ASCWRWB دليل كلا بعد ما ارنت لبعد توصى ان يسمى نارين ارنت وحا وي سلامته سيده دو ما خيرته سلامته وعباده إن عبادة محاو الدليلة وحاو الدليلة النبي صلى الله عليه وسلم عينو يري قفك هدو قفك لأ السلام عليكم أكير هذا توان أجرب لي ورحمة الله هدوك درانة لباتن أجر وبركاته هدوك درانة صدن أجر وحيابها أن شرع يكون قانانا وحاكم ذا شيء إنو عبادية حيابها أستانت إيا الصمد الله قد لغي وحاكوك أما كم ذا إن ثواب لغد لي سمين تيسو كتك ديسن عقاب لغد لي halkaana waxaa noocad xadiidka uu tilmaamaya in salaantii laga dhaliyay soddon ajir iyada dhamaystiran markuu qofkii raadada soddon ajir haduu maxaan ku dhahay assalaamu calaykum ku gaabsadana toban ajir macnaha almuhim salaantii ajir ayaa ka dhashay thawaab ayaa ka dhashay shayga thawaab iyo ajir uu ka dhashaana waa shay cibaado ah jameel haddana marka ogaanay in cibaado tahay cibaadada ajirka laga dhaliyay ما أهان ASCWRWB إيوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبادة الفادة ككوبان إيقاب كأتالوي عبادة أجر كالغدري شرع بنا أجدي حروف تان لصو كوبي ماهان أما قاب كان الله ديغو أما عربي هان سين عين هلا يرحضو وحا سين عين أما ASCWRWB ما أهان عبادة دي لجدي صدن كأجرنا لو سميه عبادة مر هدو شارع جديه ما بنانا عبادة او شارع جديه سيدو شارع قلقه سيان اهين انو قفك قلقه جد يدو امالها حبنانا ما هدو سميهانا وكدن بابيا هدو سميه قابك شارع قلقه قابان اهين او سميه يسوغو اوك يسوغو اوك وكدن بابيا اذن محال الربع qofka ASCWRWB ku soo gaabsanaya waxa laga yaabaa ajirka inuu san ogeyn sodonka ajir ka dhalanay waa ilaa haduu og yahay ma u malaynayo inuu ka wahsan laha hadii uu og yahay oo isagoo og wahsi oo heerka ka gaaray inuu naftiisi kala baxay la sodonka ajir waxa lagu la talinayaa oo kaasoo kale ku fiican
in la yiraahda iskaba dhaaf ha qorine, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, qaabka ha usoo koobine hadalkan aad u degdegaysid ee qofka aad doonaysa inaad ku tiraahdid hadalkaa isagaa horay u gudagal, salaantana faraha ka qaad, saadanba nahyiga ugu dhicin. Sababto a salaanta ridida hore ee qofka qofka u ridayo oo salaanta ku salaamaya sunno wey, ridinta dambaa waajiba, laakiin rididdan hore sunno wey. Marka ASC halkaad oran lahayd, ASC daan kugu xambaartay inaad ka waasato kalena bakhaysho naftaada 30 ajar, farahaba ka qaad, sunnay ahayd marka hore, lagu ciqaayo maayo ka tegideeda. Soo garan maysid, isaga tag halkii intaad khilaafto aad ku dhici lahayd. Kow, adoo cibaadadii qaab uu shaarica u jiday qaab aanahayn uu sameeyey. Laba, adoo khilaafay nahyigii nabiga sal lay slam reebitaanka uu rabo, laa tusallimuu tasliima alyahuud uu yiri, aad khilaafi lahayd. Sidoo kale allah subxaanahu watacaalana xadiid waxaa ku sugan aadam malaa'igta intuu u diray inuu yiri malaa'igta orodo salaam, kadibna malaa'igti uu salaamay assalaamu calaykum, iyagana ay ku yihahdeen wacalaykum assalaam waraxmatullah. ilaah markuu kusoo noqday aadam wuxuu ku yidhi tan weeye taxiyatuka wa taxiyatu baniik, tana ah salaantaada iyo salaanta ubadkaaga. idan salaantii ilaahay uu jideeyey ee taxiyatuka wa taxiyatu baniika uu yidhi, nebigana uu jideeyey, qur-aanka ilaahay uu ku yidhi fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illah, mar kale la yidhi waidaa xujiyutum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, salaantii iyada ahayd wax lagu dheeldheelo oo lagu ciyaaro oo heshiis dad. ilaa waxaan ASCWRWB waa heshiis dad wey oo weliba curfi caam wax loo yaqaano, dad intuu isu yimid ansaan iyaal la yiri ma jiro, laakiin waa shay dadka dhexdooda ku baahay oo ay ku heshiis yihiin, isku afgaranayaan, isku fahmayaan. marka diinta iyo cibaadadii in heshiis dad laga dhigo oo terminoloji ahaan u noqdo sax ma ahan, sax ma ahan, mana bannaano, waana fiican tahay in dadka lagu dhex baahiyo in arrintaasi looga digo, la yidhaahdo ajarka ha isdhaafinina, cibaadadana ha ku dheelina, hana ku ciyaarina, ee cibaadada sidii saxda ayada ilaahay u jiday assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ay u sameeya, hadday qoraal tahay iyo hadday dhihid tahayba. wallahu subxaanahu wa ta'aala. baraka allahu fiikum jamiican, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.